maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo aad u qiimo badan oo loogu baahan yahay qof walbo muslim inuu la yimaado bisha ramadaan intaan la gaarin. Alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walaynu joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd sideen u soo dhaweynaa bisha ramadaan iyo sideen aaga faa'iidaysanaa bisha ramadaan. Walaalayaal, xalaqadii shalay waxaan ka soo sheekeynay saddex arrin oo aad u qiimo badan oo qof walba loo baahan yahay inuu la yimaado. maantana inshaa allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo haddaa samaysid bisha ramadaan dadka ka faa'iidayso aad noqonaysid inshaa allah. haddaba shantan arrin maxay tahay? tan koowaad, alcazm. cazm maxaa waaye? go-aan. qofka muslimka waxaa laaga baahan yahay inuu go-aan gaaro bil ramadaana soo socda. maxaa go-aan ii? waxaa go-aan ii ah inaan qur-aan dhammeeyo. waxaa go-aan ii ah inaan fasax soo qaato. waxaa go-aan ii ah 10 maalmood inaad go-aanaa lagaaga baahan yahay. tan koowaad maxaa waaye? go-aan rasmi inaad qaadatid sida aga faa'iidaysanaysid bisha ramadaan. tan labaad, almuxaasaba. qofka naftiisa inuu xisaabo, war ramadaankii lasoo dhaafay maxaan sameeyey? naftaadi xisaabi. 11 bilood hadda maxaan sameeyey? xisaab inaad gashidaa loo baahan yahay. dadka businessleyda waa xisaabtamaan. dowladda sanad walba muwaadiniinta way la xisaabtamaan. December markii la gaaro lacagtuu sameeyaa loo xisaabaa, intaasaa samaysay, intaasaa faa'iiday. adigana sanadka hal mar uu ku imaanahay, naftaada xisaab saa aga faa'iidaysatid. haddaada naftaada xisaabin, faa'iido iyo guul ma gaaraysid. naftaada xisaab, qaladka ka qabo, wanaagana ku buuri. tan saddexaad, inuu hadda naftiisa sii baro salaada faradka, inuu jamaaca ku tukado. salaad walba masaajidki imaao, salaada subax imaao, because bil ramadaana soo socoto, bishii ajirka badnaa soo socda. hadda naftaada kusii tarbiyey salaadaha faradka, inaa on time tukatid, jamaacana ku tukado. tan afaraad, qiyaamaliil hadda isii bar. salaad taraawiixa soo socoto, jusaa lagu tukanaa. intaad daali laheyd calaalaqal hadda isii bar, xisbi kusii duko, rubac xisbi kusii tuko, nus xisbi kusii tuko, adoo tariini soo qaadatay ramadaan ha kugu soo galo oo taraawiixda diyaaro insha allah. tan shanaadoo ugu muhiimsan oo ugu qiimaha badan, jadwal samayso. qur-aanaan rabaa inaan dhameeyo soomaha, meeqamanaan rabaa inaan dhameeyo? 3 maraan rabaa inaan dhameeyo. maxaan u baahanahay? maalin walba 1 saacu ubaahanahay. sideen u samaynaa? waxaa u samayn kartaa salaada subax gadaasheeda 20 daqiiqo, salaada duhur gadaasheeda 20, salaada casir gadaasheeda 20 daqiiqo. fiiri, waa 1 saac iyo 3 juz. ka faa'iidaysa kheyr allah ku siiyo. jadwalkaaga samayso, goormaa qur-aan akhrisanaysaa, goormaa sadaqaysanaysaa, goormaa afuraysaa. jadwalkaaga hadda sii samayso, kheyr allah. ugu dambeyntii walaalayaal, saddexda arrin aan shalay soo sheegnay iyo shantan arrin, ku dadaal, ku camal fal, kheyr allah ku siiyo. bisha ramadaan allah na gaarsiiyo, dadka ka faa'iidaystayna allah naga dhigo, walaalaha kalena usii gudbi. jazaakum allahu khayran, baarak allah fiikum, wa inuu biri. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.